mas'uuliyadda koowaad oo naga saaran waxay tahay in la soo qabto dambiilahaas meel kasta oo caalamka ka taga insha Allah ta'ala waa soo qabanaynaa raalina lagama ahan lagamana ahan doono meel kasta oo caalamka ka tago meel kasta oo dunida ka tago waa la soo qabanaa asaga cidii fakisay kii gaariga ku qaaday kan meesha uu joogo ku hayo inta baa la soo qabanaa sharciyana waa la horgeynaa xataa kaliis lama soo qabanaayo markuu imaanayo gaari uu wato gaari uu ku baxay xamar gaari uga tagay ku hadda haya oo meeshu joog ku hayna waa lagu soo qabanaa insha Allah ta'ala waxaan leeyahay aab aruurta iyo aabaha waxaan leeyahay abdacisna waxaan leeyahay ku nagu kalsoonaada waa soo qabanaynaa sharcigaana la horkeeni doona insha Allah ta'ala qof kasta oo ku gacan siiyay intaasoo kale ka qayb qaatay intaasoo kale oo inuu fakiyaana waa la dembi waana lala maxkamadeynaa biidnillaahi insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa inaad noo ducaysaan ilaahay inuu garab siiyo inuu gacanta soo galo insha Allah ta'ala waana soo galaya.